Taliska booliska Soomaaliya ayaa shaaciyay in 48 saac ay nagu soo wajahan la maxkamadeyn doono burcad mobeelada dahabka iyo lacagaha ka furta dadka Muqdisho oo muddooyinkii dambe ka dilacay gudaha dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeya gaas Cabdi Xasan Xijaar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in booliska ay ku guuleysteen qabqabashada burcadaasi dhowaana la horgeyn doono sharciga. Beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa horaanay ugu dambeysay reer Hebel oo naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacay. Waa baxsaday, waa la qabtay, waxaa la dhihi jiray. Horta waxa taas ku tusaysaa dalka hadda tuugu isugu soo haraya waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimada dhowrkii bilood u dambeeyay. Ama ilaahba sanadka horeentiisii ilaah hadeerto alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahba mahadleh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynaya kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobalada kala baxayay ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligii ismaha kuwa badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegayaa bataqaanaa ay waxa subateen qofkii lagu qabtay, ama askari ha ahaado, booliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha, shacab ha ahaado, isagoo duruubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan isniinta ama talaadada iyadoo live maxkamada laga saarayo. Aad biyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliye Xijaar ayaa dhinaca kale sheegay in ammaanka dalka la isku hallayn karo marka laga reebo dhacdooyin dhaca, taasina waxa uu daliil uga dhigay in dalka uu galayo doorasho ku qabsoomaysa amni. Camar ama Muqdisho waa metropolitan. Metropolitankan waxa leeyahay magaalooyinka waaweyn weyn oo 4 milyan oo qofood wax ka badan joogaan. Qof baa i dhacay iyo waxbaa layga dafay iyo saldhig baa layga qaaday iyo mid bay tuug cagaystay iyo waxaas way ka dhacaan, waa joogto. Laakiin waxaa ka go'an ciidanka booliiska intii awoodeenna inaanu shacabka u gargaarno wixii karaankeenna ah iyo wixii imkaaniyaadka dalkana waa la socotaan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa soo kornay, waa soo kornay. Haddana waa ogtiina waxaan u diyaar garoobinaa doorasho, diyaar garoobinaa. Marka doorashadan loo diyaar garoobiya, amni hadduu jiro, amni xumo hadday jirto, looma diyaar garoobeen. Oo madaxdu ma go'aamiseen dowlad goboleedyada iyo international community iyo dowladda federaalka oo dhan waxay diyaar u yihiin hadda in muxuu ahaa amniga ka jira dalka. Waxaana naga go'an magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaan amni ku sii wado. In kasta oo xaaladaha amni ee Muqdisho ay ka baxday xaaladii farakabax ahayd, haddana waxaad moodaa in weli aanan lagu guuleysan xaqiijinta guud ahaan ammaanka magaalada iyo deegaanada ku teedsan. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.